مدحونها مامولكا كونفور قلبيت صوماليا عبد عسيس حسن محمد لفتقرين او صفر شغا كوچوغا مقالادا براوي ايا سوكر من عسبتالكا قود اي مقالادا سي مدحونها او اي وهلين ايا المسولين كترسان مامولكي سا ايا وحا اي وربحين كدقيستينا مسولين تا عسبتالكا سي كنا نتكلم مدحوين عبد العزيز حسن محمد ايا شغينا وحبالان كقبان دونانا باهياتك كتيرا عسبتال كاسي كويالا مقالا دا براوي مدام إبرا وطهي مقالا ganacsi magaalo xadaaradeed magaalo ganacsi iyo ilbaxnimo ay ku dhamaatay in waxay xaq u leedahay marka wixii ay hore u lahaan jirtay inay soo ceshato annagana insha Allah intaasan ka shaqeyn doonaa isbitaalka wuuna tusay dhaqtarka baahi badan aad jirto ama daawo ha noqoto ama qalabka qaar ka dhiman wax xaqna waa yaalaan oo hadda dadka baraawaya lagu daaweyn karo لكن sida uu sheegay waxay u baahan yahay isbitaal markii iyo kismaayo inta u dhaxeysa day oo imaanayaan daawo intaan ka badan iyo qalab intaan ka badan iyo taqaatiir intaan ka badan u baahan yahay insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in taqaatiirkan la soo badiyo daawadana la keeno intaan wasaaradda caafimaadka ka soo qaadnay wasiirka caafimaadka koonfur galbeed daawada intaan waa ka badnay nasiib wanaag waxaan u weynay flight-ki laakiin way taala daawo intaan ka badanna waa keeni doonaa wixii baahi oo noo gudbisaana waa qaadi doonaa waxaan ka qaban karnaa ka qabanaynaa ama qalabka ha noqoto ama takhaatiirta ha noqoto dadaalkiina wata saada u mahadsantiin waan soo salaanay waan soo booqanay